sida aad daawadeen wararkaygii ku maqlayseen toddobaadkani waxay iscasilay guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka ee gobollada awdal iyo salal iyo sidoo kale xubnaha faraha oo garsoorayaasha maxkamaddaasi ka tirsan waxaana arrintaasi ka wareystay oo u kuurgalay maxamed baashe xaaji xasan oo studiyaha igula sugan ugu horreyn maxamed baashe waxaan weydiin doonaa maxaa keenay iscasilaadooda ayaa la odhan karaa khadarow sida aynu ka warqabno maaha markii ugu horreysay garsoorayaal ka mid a bahda cadaaladdu ay iska casilaan hawshii ay hayeen hore waxa ay uga dhaceen degmooyinka gebiley berbera dila haatanna waxa aynu maraynaa gobollada awdal iyo gobolkaasi senel oo sidaad carabka ku dhufatay ee maalmahanba aynu la soconnay uu iska casilay garsoorihii maxkamadda racfaanka guddoomiyaha uu ahaa isla markaana ay dabagaleen oo dariiqa ay ku tageen afar garsoore oo kale ila xoogaala oo aanu u kuurgalay oo kala duwani waxa ay ka tibaaxa bixinayaanay in garsoorayaashu ay ka cabanayaan oo markaa ay jiraan faragelino kala duwan oo kaga imanaya dhinaca hay-adda fulinta qaybaheeda kala duwan iyo markaa faragelin kale oo iyana kaga timaada aalaaba dhinaca sharciga gaar ahaan xeer ilaalinta guud taliyayaasha saldhigyada booliiska guddida cadaaladda amaba maxkamadda sare iyo waxyaala lamida mar aanu la xidhiidhnay guddoomiyaha iscasilay wasaaradda waxaan leeyahay maxkamadda racfaanka ee gobolladaasi awdal iyo gobolka senel waxa uu nooga tibaax bixiyey in ay arrimo badani jiraan islamar ahaantaana uu dhowaan inagu soo booqan doono istiidiyahan aynu ku leenahay magaalada hargeysa star t v oo arrimahaasi si sal ballaaran markaasi uu ugaga warrami doono laakiin kolleyba arrimaha la odorosayo ee sababeynaya waa faragelinta ku imanaysa ee markaa carqalada ku ah ama ku noqon kartaa howlihii ay gudanayeen iyo habsami usocodkoodii ee cadaaladdaalad iyo garsoorka ku saabsanaa ee kaga imanaya hay-adda fulinta haddii ay tahay ama dhinaca maxkamadda garsoorka ee sare ee distoriga ah ama xeer ilaalinta amaba taliyayaasha booliiska ee shuukiyada iyo waxyaalaha kale ee lamid ahe xitaa mararka qaarkood gujida cadaaladdu ay ka mid noqon karto maxamed saameyn inteleg ba ilaa haatan la odhan karaa way ku keeni kartaa isasalaadu habsami socodka waaxda cadaaladda iyo garsoorka somalilan ka somalilan sida aad la socoto dad badanina ay dareemayaan bahdaasi garsoorka iyo cadaaladda ee somalilan tan iyo intii la yagleelayba waxaa kasoo dhadhaan badan oo markaasi hoosta ka xariiqaysa in aanay sidii loo baahnaa ma rabaa ama kolaba aanay u gudan waajibkii markaa ka saaraa in ay dadka u cadaalad sameeyaan oo arrimaha garsoorka markaasi ay madax iyo mijo u kala yeelaan haddii aanu dhinaca taariikhda dib ugu noqonno markii qarankan la aasaasay 1991-kii ee la yagleelay hay-adaha dowladda iyo markaasi haykalkooda waxaa ka mid ahayd wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka oo haddii aynu tusaale usoo qaadanno wasiirkii ugu horreeyey ee wasaaraddaasi axmed ismaaciil cabdi oo duqsi loo yaqaanay ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyay ee iyo markaasi ninkii ugu horreeyey isna noqday garsoorihii maxkamadda sare ee koowaad muuse xaaji diiriye oo muuse idaar loo yaqaanay isna ilaahay ha u naxariistee labaduba waxa ay yagleeleen oo markaasi iba fureen hanaankan garsoorka iyo cadaaladda ee maanta somalilan ka jira kolleyba wanaagyada iyo markaasi ama tognaanta iyo tabnaanta intaba yeelan kara wuu soo gudbay oo howl wacan bay qabteen 2001-dii waxaa la sameeyey tababaradii ugu horreeyey ee garsoorayaasha sharciga ee garsoorka iyo cadaaladda markaasi loo sameeyey xilligii allahu naxariistay madaxweyne maxamed xaaji ibraahim cigaal oo ku astaysmaya madaxweynihii ama aabihii yagleelay haykalka dowladnimo iyo markaa hay-adahan maanta ciidaminaya ee aynu ka hadlayno ee garsoorka iyo cadaaladdu ay ka mid tahay wasiirkii axmed xasan cali casowe oo markaa hawsha sii ambaqaaday iyo garsoorihii isna markaa maxkamadda sare maxamed xirsi oo maray xilligoodii waxa ay keeneen ilaa gacmay kusoo sinmaya in la sameeyo kulliyadda sharciga oo markaa hoos imanaysay ama ka mid ahayd wasaaradda ka mid ahayd jaamacadda hargeysa oo soo saartay wixii ka dambeeyey 2001-dii dad badan oo rag iyo dumarba leh oo tababaran oo garsoora ah oo markaa maanta ka howlgalaa bahdaasi garsoorka iyo cadaaladda
لكن مثلا سامينتا كهرلينو أفر خلد أو وين أيا كردعي وسارد أبابا بحرا كسوكا تاني أنت يقول حتى إنه كسوكا هذا خلاد كي هو وين العيا كريمات سامينتا كوريا ديالنا يا شن يو لحدا قرصورة أو خبرة وين له أو شقد مدة وين سو مدة بدن سو هي أيا الله بدي يكون يصدق دي وحا شقد يكسره أو دي بدأ أودري حكومة دي تاهر ريال كاهن طلابها مثل ما ده أي حكومة أحمد محمد محمود سيران ينا حتى قاضي لو بدي يكون يصير يطبعن كي أو تد بدن أو خبرة له أو هاي تقرصور كشغين شري أي ينا إن لا دراي أو مكا إن شقين كودي لقى قاضي إن وح ينا شكتا أو خلاص صدق هذا أو كاسور راعية إن حل جن أي قرص وسرد أما با إن هاي تقرصور كوسر رئيس قرن كو أي أم وقته قوب سياسات oo markaas siyaasadeysan oo la falgelayay markaasii xitaa habka dawliga ee aynu haatan ku dhaqano ee saami qaybsiga beeleed ku saleysan haday noqoto wasiirada haday noqoto golaha baarlamaanka haday noqoto guurtida iyo wixii lamida oo dad badan oo xogogaalihii ay hoosta ka xariiqayaan in imika hanaankan cusub ee garsoorku uu horseeday in garsoorku noqdo mid lagu sareeyo qaabka reeraha oo garsoorayaal 12 oo heere ka soo jeeda ay meeshii yimaadaan taasoo iyana luminaysa aqoontii iyo haybadii iyo milgihii looga baahnaa garsoorka arinta kale ugu weyn ee halista ahi waxa weeyaan oo imika ninkan maxkamadda sare ee garsoorka madaxda ka ahi Aadan Xaaj Cali uu horseeday inuu hawlgeliyo garsoorayaal ku meel gaad loogu yeeray oo aan wax mushaaraha qaadan oo lacag la'aan ku shaqeeya taas oo iyana meesha ka saareysa madax banaanidii garsooraha oo garsooruhu uu noqdo mid dadka ka shaqeysta oo aan nolol maalmeedkiisii heli karin si uu u helo markaa inuu ka raadsado dadka waxyaabahaas oo dhan gaar ahaan labada qodob ee ugu horeeya haddii aynu eegno ee dawladdii Riyale iyo dawladdii Axmed Siilaanyo ee lagu diray ee shaqada lagaga saaray garsoorayaasha badan labada jeerba arrimo isku mid ah baa dawladda ka riixayay oo markaa kooxo cusub baa la keenayay oo markaa aan khibrad badan lahayn laakiin aqoon wax ka watay wax kastaba ha ahaatee laakiin arrinta weyn ee labada goorba laga ilduufay ee meesha taala waxa weeyaan mar qura dib looma eegin oo indhaha laga laliyay xeer ilaalinta iyo taliyayaasha saldhigyada booliiska labadan qaybood ee xeer ilaalinta iyo taliyayaasha booliiska waa halbowlayaasha dhiigga cadaaladda iyo garsoorka haba marnaba wax isbedel laguma sameyn dib u habeyn laguma sameyn indhaha ayaa laga leeyaa waana markaa takeenaysa kala dhaalaysa dheelitirkii loo baahnaa ee bahda cadaaladdu ay lahaan lahayd markaa faragelin badan lagu sameeyo oo waliba faragelintu ay xagga ka timaado nimankii markaa garsoorayaasha ahaa ee hawsha waday in la xusaa wacan ragga nimankiisa asilay iyo inta badan ee garsoorka ka shaqeysay garsoorayaashii badidoodu waa rag dhalinyaraha waa ragii waddanka wax ku bartay iyo hableheri waddanka wax ku bartay ee ka qalin jabiyay kulliyadda sharciga ee jaamacadda Hargeysa ee aqoon wax kasta oo ka wateen iyo dadaal kasta ay sameyn lahaayeen ba waxa carqalad ku ah meel kasta oo ilaaha xogaalka ee aanu la shalay ilaa maanta u kuurgalaynaan wax ka weydiinay ay ku wada sheegayaan in faragelinta ka imanaysa dhinaca hay'adda fulinta haday tahay wasiirada haday tahay agaasimay mararka qaarkood haday tahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka iyo faragelinta kale ka imanaysa dhinaca maya ee xeer ilaalinta iyo nimanka madaxda ka ah saldhigyada ama shoukiyada booliiska ee taliyayaasha ah oo iyagu qudhuud faragelin baan ku haya maxkamadaha iyo qaabka sharciga uu socdo ilaa heer la gaaro in arrin ama kiis madani aha in laga dhigo markaasi mid ciqaabeed oo mid lan tusaale ahaan qof jago qof ku haystay ayaa qofkii jagada haystay oo cididamada ka riixaysay cid wadato cid kastaba ha ahaatee oo awood dowladeed adeegsanaysa hadday xeer ilaalinta noqoto hadday taliyada booliiska noqoto hadday wasiirada noqoto in ay labadii qof ishayay kii aan aqoonsiga iyo sharciga haysan ee dhulka mulkiyadiisii aan haysan inta ay markaa eel cashuurta bixinayeen in ay markaa awood siiyaano qofkii dhulka lahaa ee sharciga u haystay markaa la xiro oo dembiba lagu qaado oo laga dhigo ciqaab la mariyo ilaa heerka sii galsiinay markaa mashruucda ugu weyn waxa weeyaan waxaa jirta madax bannaani la'aan baahsan oo markaa ay garsoorayaashu u awoodi waayeen inay sharcigoodii si madax bannaan u fidiyaan waxaa kale oo la tibaaxaya in maslaxad siyaasadeed ay meesha soo gashay oo isdiidooyin noocaasi ay jiraan
oo weliba gudoomiyaha sare gudoomiyaha maxkamadda sare aadan xaaji cali inkasta oo dadka qaar ay tilmaamayaan inuu yahay nin firfircoon nin wax badan soo kordhiyey haddana dhinaca kale waxaa taalla inuu ku guuldaraystay inuu madax bannaaneeyo waaxdii garsoorka iyo cadaaladda gaar ahaan inuu u dheeliyey oo u janjeero dhinaca siyaasadda iyo markaasi kumidanka hay-adda fulinta iyo waxyaalaha la xiriira ugu dambeyn maxamed baashe muddooyinkii ugu dambeysay amba maalmihii ugu dambeysayba waxaad ku fooganayd oo kuurgelinta xaaladan iscasilaada gobolladaasi awdal iyo salal xubnihii garsoorada ahaa iyo guddoomiyihii maxkamadahaasi maxkamadda rafcaanka isagu iska casilay ugu dambeyn maxaad xal u aragtaa arintani ku saabsan iscasilaada iyo faragelinta siyaasadda dhinaca waaxda garsoorka horta faragelinta arrimaha garsoorka iyo cadaaladdu waa haadimada ugu weyn ee qarankan somalilan naafada ka dhigi karta waayo horaa loo yidhi rag cadaaladdu waayaa sidii cawsha kalayaa horaa loo yidhi xeerku xeer la-aan waa la xuuloobaa xeerku waa dallad iyo dayr haddii markaa xeerka oo ah heshiisyo dadku ay wada galeen iyo qaanuunka haddii markaa la fulin waayo oo la dhowri waayo oo lagu dhaqmi waayo waxaa imanaysa cadaalad darro haddii cadaalad darro timaadana waxaa imanaya kala dambayn la-aan iyo kalsoonidii lagu qabay sharciga iyo shuruucda iyo baarlamaanka iyo garsoorka iyo dowladda oo isna markaa biish ku cuno oo meesha ka baxa oo markaa kala dambayntii ay runto taasi waa taasoo waxaa mar walba biyo kaba dhibcaana in garsoorka iyo cadaaladdu ay cid kasta ka madax bannaanaadaan inay ka madax bannaanaadaan reeraha inay ka madax bannaanaadaan siyaasadda inay ka madax bannaanaadaan maslaxadaha gaarka ah ee dadka awoodda lihi markaa ay kala wataan ee isdiidooyinka ah oo aanay mar raba raad ku yeelan oo aanay haraynin garsoorka sare maxkamadda sare iyo markaasi cadaaladda iyo maxkamadaha hadday tahay tu gobol hadday tahay tu degmo hadday tahay tiraafaanka ah ilaa ta u sarraysa ee dastuuriga ah taasi waa taa dhinaca xalka anigu uma arko xalka iscasilaad iyo in garsoorayaashu ay xafiisyada ka dareeraan oo howlihii ay ummadda u qabanayeen markaa baajiyaan oo ay abuuraan dhulgariir markaasi distuuriya oo sidii matalan berigii haddaynu tusaale usoo qaadano kooxdii isbahaysiga kulmiye ee dimuqraadi doonka la baxday ee haatan waddani ku biirtay ay markula xafiisyada ka dareereen oo kale shaqooyinkii joojiyeen dhulgariir noocaasa oo mas-uuliyad darra ah looma baahnaban qaba anigu waxaa loo baahan yahay nimanka garsoorayaasha ahi annaga oo dad badani ay ku raacsan yihiin oo ay la qabaan oo ay u garaabayaan oo ay og yihiin faragelin ba-an oo meelo kala duwan ka imanaysa lagu hayo haddana waxa weeyaanay xalku in ay u babac dhigaan maadaama ay dhallinyaro waxbaratay u badan yihiin jaamacada ka soo baxay u badan yihiin waddanka ku koray u badan yihiin ummadda iyo duruufaheeda u badan yihiin kala dambaynta iyo nabadda iyo degenaantu qiimaha ay leedahay ay og yihiin waxaa habboon inaanay iscasilin oo xafiisyada bannayne inay markaa u babac dhigaan faragelinta ku imanaysa ee dibadda kaga imanaysa ee cakiraysa ee ka hor imanaysa inay hawlahoodii fuliyaan iyaga oo la kaashanaya oo u bandhigaya shuruucda waddanka u degteen qaanuunka iyo xeerarka iyo dastuurka markaa u bandhigaya kaashanayana markaasi dadka bulshada rayadka ahi ay ugu horeeyaan oo saxaafaddu ay ka mid tahay oo ay hiil ka helayaan oo ay markaa shacabku ay hiil ka heli doonaan markay cadaaladda u qumaan ee cadaaladda isu taagaan ee ay markaa shaqadooda ka adtaan intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa war wixii dalka gudihiisaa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 a